kusoo dhawaada warka galabnimo caalami sida media oo fadlan haddii aan ugu cusubtahay subscribe sare gombeelka furada ah wararkii ugu dambeeyay waa galabnimo isniin ah qodobo xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasiyaha gacan ka hadalka dhashay kulan dhex maray ganacsatada beesha habargidir iyo cabdikariin xuseen guuleed madaxweynihii hore soomaaliya aadna loo og yahay in ra-iisul wasaaraha cusub oo asiga dhankiisa ka yimid waa ra-iisul wasaare roble cabdikariin xuseen guuleed oo codsaday in uu kulan la qaato ganacsatada kasoo jeeda beeshiisa habargidir ee ku ganacsata magaalada nairobi ee dalkaasi kenya ayaa kulankii ku dhammaaday gacan ka hadal iyo is-aflagaadeen dhex martay dadkii kasoo qayb galay kulankaasi cabdikariin xuseen guuleed sida warbaahinta qaar ay xog ku heleen kulanka oo ka dhacay hoteel ku yaala xaafadda islii ay soomaalida ka degan tahay magaalada nairobi ayaa markii uu furmay cabdikariin guuleed waxa uu u sheegay ganacsatada shirkii kasoo qayb gashay in uu doonayo in ay taageeraan musharaxnimadiisa jagada madaxweynaha soomaaliya islamarkaasina gacan weyn ay siiyaan hal mar ayaa waxaa isla yeeray guuxa kasoo yeeray qaar ka mid ahi ka qaybgalayaasha shirka kuwaasi oo durbadiiba ku eedeeyay cabdikariin guuleed in uu yahay dembiile dhibaato badan ka geystay deegaanada galmudug oo ay beeshiisa aada u degan tahay gaar ahaan doorashooyinkii dhibaatooyinkii la xiriiray 2016 iyo cadaalad darradii uu ku sameeyey dadka deegaankaasi qaar halka qaar kale ay ku eedeeyeen cabdikariin in uu burburiyey dhul ay dad shacab ahi lahaayeen kadibna uu ku wareejiyey dad isaga ehel iyo saaxiibo la ahi qaar ka mid ahay ka qaybgalayaasha ayaa dhankooda ku eedeeyey in ficillo uu horay u sameeyey cabdikariin ay sababtay dhimasho dad masaakiin ahi oo kasoo jeeda beeshiisa kulankani oo ahaa mid albaabada u xirnaa ayaa qaar ka mid ahay ka qaybgalayaasha kulankaasi u warramay warbaahinta qaarkood in markii la ismari waayey kulankaasi albaabada loo xiray mid ka mid ahay ka qaybgalayaasha ayaa yidhi cabdikariin mar haddii aad haysato lacagtii aad shacabka kasoo dhacday maxaad annaga nooga baahan tahay maad iibsadi doorashada codaynteeda oo dhan ileen annaga lacag noogama baahnida maadaama adiga taajir aad tahay oo haysatid lacagii aad horay masaakiinta ugu soo dhacday si kastaba ha ahaatee kulankaasi uu doonayay inay taageero weyn ay ku siiyaan ayaa halkaasi ku fashilmay maadaama cabdikariin uu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimada 2012-ka dhinaca kale ra-iisul wasaaraha cusub oo kalsooni buuxda ka helay beeshii ugu horreysay beesha shanaad ayaa si buuxda u taageertay oo kalsoonida siisay ra-iisul wasaaraha cusub ee dhowaan uu magacaabay madaxweyne farmaajo maxamed xuseen roble sida ay shaaciyeen xildhibaanada beeshaasi khadiijo maxamed diiri oo sihayaha wasiirka dhallinyarada iyo isboortiga ayaa shaacisay in ra-iisul wasaaraha cusub oo haysto kalsoonida mudanayaasha beesha shanaad ugu jira labada aqal kadib markii ay kulan bogaadin iyo taageero ahi la qaateen ra-iisul wasaaraha cusub beesha shanaad ayaa waxaa siyaasad ahaan hogaamiya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka cabdiweli ibraahim muuday oo la rumaysan yahay inuu ka mid yahay mas-uuliyiinta madaxweyne farmaajo ku xidhan inuu xilkani u magacaabo ra-iisul wasaare roble islamarkaasina muuday ayaa la yidhi 15 sano ka hor waxa ay saaxiibo ahaayeen ra-iisul wasaaraha cusub khadiijo diiri ayaa sidatan soo qortay wuu haystaa kalsoonidiina beel ahaan master roble annagoo ah mudanayaasha labada aqal ugu jira beesha shanaad ayaa la kulanay ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka waxaana u muujinay soo dhoweyn iyo garab istaag kalsooni siintiisa golaha shacabka baarlamaanka federaalka soomaaliya guddoomiye cabdiweli ibraahim sheikh muudoy filla hargeysa ayaan la aadnay ra-iisul wasaaraha cusub waxaana kula soo noqonay isla hogaamiyaheena siyaasadda ee beesha ahna hogaamiyaha aqlabiyadda golaha ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka baarlamaanka federaalka soomaaliya ayay sidaasi tiri ra-iisul wasaaraha cusub ayaa lagu wadaa in arbacada uu hortago golaha shacabka si looga qaado codka kalsoonida xilli ay xildhibaano badan ka tirsan baarlamaanka ay taageero badan u muujiyeen halka qaar kalena ay diyaarsan yihiin inay kasoo horjeestaan master roble ayaa kusoo aadaya xilli muddo kooban ay ka harsan tahay muddo xileedka madaxweyne farmaajo islamarkaa uu dalka u diyaargaroobayo doorasho qaran taas oo dhowaan laga gaaray heshiis rasmi ahay walow ay dul hooganayaan dhaliilo aad u fara badan xog culus ra-iisul wasaare xasan cali kheyre oo ku biiray siyaasiyiinta uu maalgeliyo imaaraadka carabta iyo xogta safarkiisa dubay maalmaha soo socdo ra-iisul wasaare xasan cali kheyre ayaa halkaasi kasoo jabhadayn doona islamarkaasina waxa uu ku biiri doonaa ninka imaaraadka carabta u qaabilsan siyaasiyiinta soomaaliya cumar cabdirashiid cali sharmaarke ra-iisul wasaarihii hore ee xilka laga qaaday xasan cali kheyre ayaa ku biiraya siyaasiyiinta mucaaradka ah ee kasoo horjeeda dowladda federaalk soomaaliya uu hogaamiyey madaxweyne maxamed cabdilaahi farmaajo master kheyre ayaa la sheegay inuu horay xiriir hoose ula lahaa siyaasiyiinta soomaaliyeed
oo iyagana xiriir wanaagsan kala dhexeeyo Imaaraadka Carabta, waxaana siyaasiyiinta la ogaaday inuu xiriir hoose kala dhexeeyey Xasan Cali Qeere, ka mid ahaa ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ninka ugu sarreeya siyaasiyiinta Imaaraadku maalgeliyo ee la doonayo in lagu beddelo dowladda hadda jirta. Sida aan xog hoose ku helnay, ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeere oo 25 July xilka laga qaaday xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa lagu wadaa inuu safar ku tago isku tagga Imaaraadka Carabta, halkaas oo kula soo kulmi doono madaxda ugu sarreysa dalkaasi, waxaana Dubai doonaysaa inay xoojiso galaangalka siyaasadeed ee Soomaaliya. Wararka qaar ayaa sheegaya in mudane Xasan Cali Qeere ay madaxda sare ee dowladda xilli dambe ogaadeen xiriirka qarsoodiga ahaa ee kala dhexeeya Imaaraadka Carabta, taas oo qayb ka ahayd sababihii xilka looga qaaday, wuxuuna hadda dadaal ugu jiraa inuu sidii uu u noqon lahaa madaxweynaha Soomaaliya, maadaama uu ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimada dalka. Master Qeyre oo horey loogu xamanayay inuu xiriir kala dhexeeyo xukuumadda Dooxa, socdaalna uu ku tagay ka hor inta aan xilka laga qaadin, ayaa hadda arrintaasi meesha ka baxday, waxaana xoogaysanaya siyaasiyiinta xiriir dhowla leh Imaaraadka Carabta. Siyaasiyiinta taageerada ka helaya Imaaraadka Carabta ayaa waxaa ugu horreeya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarte oo la taliya u ah dowladda Imaaraadka una qaabilsan arrimaha Geeska Afrika, iyadoo uu ka mid yahay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xubno ka mid ahay kooxda Qabyo. Si kastaba ha ahaatee, ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyre ayaa waxa uu doonayaa inuu halkaasi kasoo jabxadeeyo, isla markaasina uu isku dhiibo Imaaraadka Carabta si uu madaxweyne farmaajo ula tartamo. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha magacaaban oo la kulmay Mahdi Guuleed Qadar iyo xildhibaanada labada aqal, ra'iisul wasaaraha cusub ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa kulan la qaatay siihayaha ra'iisul wasaaraha iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Kulankaasi ayaa waxa uu ahaa taageero iyo hambalyo ku aadan xilka uu madaxweyne farmaajo u magacaabay Rooble, sida lagu sheegay qoraal laga soo saaray kulankaasi. Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar iyo xildhibaanada ku heliyaan kulankaasi ayaa ra'iisul wasaaraha cusub bogaadiyey, iyagoona si kal furan u soo dhaweeyey Master Rooble. Siyaasiyaha ra'iisul wasaaraha dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa la kulmay ra'iisul wasaaraha magacaaban Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay. Waxaa kale oo la yiri siyaasiyaha ra'iisul wasaaraha iyo xildhibaanada weheliyey ayaa ra'iisul wasaaraha magacaaban u hambalyeeyey, una muujiyey taageero aad u fara badan, isla markaasina garab istaag u muujiyey. Kulankani ayaa qayb ka ahaa kulamo uu ra'iisul wasaaraha magacaaban ee Soomaaliya uu ka bilaabay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo uu ku rabo in baarlamaanka uu siiyo kalsoonida. Maxamed Xuseen Rooble ayaa tan iyo habeen hore kulamo ula qaatay siyaabo kala duwan xildhibaano ka tirsan labada qaaral ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale la kulmay guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Maanta oo Isniin ahi ayaa lagu waday in uu hortago Golaha Shacabka ra'iisul wasaaraha cusub si ay codka kalsoonida ugu qaadaan xildhibaanada Golaha Shacabka, laakiin warar soo baxaya ayaa sheegaya in arrintaasi dib loo dhigay.